السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وديش قيمي قدر انت نغمدنو ميل والبو الدنيا ذاك تشوكتان واحد كسو دواتان وركة تلفشن كسو مالي كيبل او ستو سيدين كيجي ماني استوديا مقدشو اني قو سعاد عبد العزيز داهرة ايا هل كان انك بتبنية اخباراتك او وين ادو ركي وقداون دون تهانا وحاقبك كلانكي بارلمانك او بوخري او مدبين نلوك لكي maamulka galmudug oo jawaab adag ka bixiyay halka soo yeeray maamulka Puntland xildhibaanka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku kala qaybsamay qabsoomida kulanka golaha shacabka oo madalsanaa dawladda UK oo ka dhigtay dadaal horseedi kara muddo kordhin ay sameysay dawladda federaalka Soomaaliya faahfaahin dheeraad ah oo laga helay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho akhbaraadka wararkayga dibadda aad ku daawan doontaan waa xaqiiqda ah shir sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Masar ka dib markii ay isku dhaceen laba tareen qodobadaas iyo qodob kale ayaa ku daawan doontaan wararkayga hadii Allaah uu dalayraado u diyaar garoobo qodobadii aad u fasheen oo faahfaahsan